بسم الله الرحمن الرحيم كلن تونا اكسن داود يالو ايان لقيدي افرحو دين لسو عدسين ايا ورركيو قدن بياريمها الصومالي اي عالمكا قد بدا اد ودن كاتي في كودا ودن تان وحا اقود رون معارض كقاركود او ديلي لكولن كغورغور ايا اولالك كردن اه او كب اللو دي قلمدو ياسين فري موحا اقاد ايا وددي فهر ياسين سياسي كهال لي ارين او شاقي انو شالي اسكود اي غورغور ايا او جيتك وحمر او يميد ايو محيطة هاي قاردة عصوب ايه هادا لهلي قضا بداسي قضا بكلا اياد دو ودن كاتي في كودا ودن تان تاريخ دنو وحا اي كو بيغان تاهاي ساقالي لاتنكا ديسمبر سنة دلابدا كوني كوي لاتن امين كان او ديار قروبا اياغا او فيتسان اي نو كوب لاونا مركا هوري حقو هلي ودن كاتي في ايا شيغيسا ان حبنا كاتيرسان ميدوغا مراشحين تا اي بلابين او لكادن اه مدحوينها قل مدوغ احمد غورغور او توس لوغو تيرين ايو غرب كمدحوين فرماجو حليبان محمد ابتدون او كم ا حبناها قولها شعب كا اي لغا سو دورتا دقمدا عدادو اي قل مدوغ ايا قرال كوبان او برتيسا فيسبوك او غوسو غري وحا او كويري قولها بدبادادا قل مدوغ مردو فيلو مدحوين غورغور aya galabta yimid Muqdisho hayeeshay mucaaradka badankooda oo ay diideen in ay la kulmaan si gaar ah Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa sidoo kale xog aynu ku helnay in abaabul ka dhan ah qoorqoor ay mucaaradka ka bilaabeen deegaanada Galmudug waxa ayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo wali ku jira safka farmaajo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoorqoor u bixiyay magaca dhabarjibin qaran isagoo sheegay in badbaado qaran iyo dhabarjabin qaran ay ku wada sugan yihiin Muqdisho Fiqi oo qoraalkiisa soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciidanka iyo siyaasiinta badbaado qaran ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka qorqor qorqor ayaa la sheegay in uu isku dayay in uu kala furfuro miduga murashixiinta iyo xukuumadda oo hadda u mideysan dagaalka ka dhanka aafila Soomaaliya isagoo ku shaqeynaya damaca iyo rabitaanka madaxweyne farmaajo waa tahay qilaafka dib u soo laba kacleeyay ee Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xiisad hor leh oo siyaasadeed ka dhaliyay Soomaaliya isagoo hadda ay u muuqato in uu mar kale lugaha la galay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qilaafkan kii ka horeeyay ee labada hoggaamiye ayaa waxaa salka u ahaa kiiska igraan tahliil oo ahayd gabar ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya oo la sheegay inay dileen Niisa kadib markii qilaafka uu cirka isku sii shareeray ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ku dhawaaqay in muddo 8-14 saacadood uu u qabtay inuu agaasimo Fahar Yaasin inuu warbixin degdeg ah oo ku saabsan xaaladda sargaalada igraan tahliil uu ku soo gudbiyo balse maalin uun kadib Ra'iisul Wasaare Roble ayaa soo saaray warqad uu shaqada uga joojiyay madaxii hay'adda Niisa Fahar Yaasin waxa uuna xilkaasi uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay sareeyo guud Bashir Maxamed Jaamac Bashir Gobe hay'adda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amray in shaqadiisa uu sii wato Fahar Yaasin oo xilka madaxa hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu ka qaaday Ra'iisul Wasaare Roble madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaruhu waxa ay cuskanayaan qodobba ee ku dhigan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya inkastoo ugu dambeyntii Fahar Yaasin uu madaxweynaha xilka le u magacaabay booskiisa waxa uu u magacaabay Yaasin Frey oo hadda isagana wasiirka amniga ku amray in Muqtar Roobo Abu Mansur oo xiran muddo 48 saacadood ah ku soo wareejiyo wasiirka waxa uu faray kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in si degdeg ah u soo gudbiyo xogta la xiriirta sababta loo xilay Muqtar Roobo taasoo aan la ogeyn haddii ay dhamaato muddadaasi waxa uu wasiirku uu sameyn doono wasiirka waxa uu sheegay in qoyskiisa ay cabasho ka muujiyeen xaaladiisa caafimaad sida darteedna ay doonayaan in ay cadaalad helaan in muddo ah waxa arrinta Muqtar Roobo ka hadlayay siyaasiyiin iyo taageerayaal u lahaa oo ka walaacsanaa xaalkiisa iyo weliba xarigiisaba Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda oo ah xisbiga sida weyn ugu dooda ayaa warbaahinta wareysi siiyey sida ay go'aanka wasiirka ay u arkaan iyo waxa laga filan karo in uu taliyaha Niisa ku warbixiyo balse waxa ay dadku isweydiinayaan sababta amarka wasiirka ku soo beegay iyadoo ay jirto xaalad siyaasadeed oo aad u adag amarka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shalay sheegay in dhammaan taliyaasha ciidanka ay isaga hoos imaanayaan kana amar qaadan doonaan xitaa dadka qaar ayaa sheegaya in amarkan wasiirka iyo igraan tahliil ay isashaabahaan maadaama ay labada kiisba ay ku soo beegmeen xilli uu jiro
حالات سياسيه و ادو عكيرن وحا اي ورباهنتا لحريرتي فلانقية داهير غريو او كفالودا اليمها جيسكا افريكا غارهانا صوماليا وحا او شاقي ان مالميه او قدن بي اي موقاتي ان غلاف كاني او صولبا كعلينا يما داما يجرين اريما بادان او هاري دورشادا صوماليا او لدوني اي ان اي دعادو كور انتا او ساندامان ساند كان كسيماها تاليها هاي اداني سياسين فري وحا او كاميرها رجي لغو ايدي سيدا لووا يكران تهليل فارح او اسلاها يأدا سي كاتير ساند سياسيين ايو حمنا كاتير سان قويس كي اكران تهليل ايار شاقي ان اي كشاكي سيهين فهد ياسين اي ياسين فري اي ركالي ان اي كل قليهين ان لووا يكران تهليل ياسين فري ايا بيشاني حلبان لوغو دور تيمغال لدى دو سمري برس مراشيحين لترتمي ايا شاقي ان كرسيغ اللو بوبي ايغو دعوت جي يقدiga حالين تغلافات كا اي دور شادا قدigaan ايا مركي دن بشاقي ان دور شادا كرسيغ ياسين اي تاهي ميد انسحا تاني waa sabab kale oo loo tiirinayo in isku dhac labada si masuul ee ugu sarreeya dalka keentay qayb ahaan maadaama ra'iisul wasaaruhu uu kala diray qaar ka mid ah hoggaankii gudiga xalinta khilaafaadka taasina ay horseedi karto in dib loogu laabto go'aamadii ay gaareen oo ka mid yahay kursiga Yasiin Fari Yasiin ayaa isagoo ah taliyaha kumilgaarka ah ee Niisa ayaa waxa uu dhanka kale yahay xilliban dooran laman uga halka khilaafkan cusub ee hadda taagan u digi doona mudan Yasiin ugu dambeyn seenisyahanadu waxa ay ku qaadatay 357 sano in ay helaan qaarada sideedad ee dunida taaso in badan indhaha badmareenada ka qarsoneed waxa ay ahayd 1642 Habil Tasman waxa uu ku jiray howlgal gaar ah badmareen waaye arag ah oo u dhashay dalka Holland oo lagu yaqiinay sharubo iyo timo dheer u ahaa ayaa waxa uu ahaa nin cadaaladda jecel waxa uuna badmareenka uu mar waliba aaminsanaa jiritaanka qaarad kale oo ku taala ciriifka Koonfureed waxa uuna go'aansaday inuu raadiyo xilligaasina ciriifka Koonfureed oo badmareenku u badnaa in ay qaarada sideedad laga heli karo badmareenada kale ee reer galbeedka ma isan ogeyn hayeeshe maladoodu waxa ay u badneed in ay jiri karto qaarad dul weyn ku fadhida oo ay magaciida ugu yeereen Terra Australis si la isugu dheelitiro qaaradaha dunida ee waqooyiga u badan baade goobka qaarada cusub waxa ay bilaabatay xilliga Roomaaniyiintii hore miisaamo qaaradaha dunida dooda waqooyi dib u habeyntu waxa ay bilaabatay waagii Roomaankii hore balse baade goobkii qaarada cusub hadda lagu guuleystay markii ugu horeysay ee uu la kulmo dadka reer Maori oo loo maleynayo in ay halkaas ku noolaayeen dhowr qarni koor si fiican uma socon maalintii xigtay doonida yar ayaa ku dhacday markab badda marayay oo Netherlands laga lahaa waxaa shilkaasi ku dhimatay 5 qof oo cadaana kadib badmareenadii reer Yurub ee baadigoobka qariirada ku koobna waxa ay dib u hawlgeliyeen ilaa iyo 11 doomood walow aan la ogeyn halka ay ku sii jeedeen iyo waxa ay la kulmeen halkana waxa ku soo dhamaaday hawlgalkii uu wadeey Tasman isagoo oo safarkiisa u bixiyay safarkii geerida isagoo safarkiisa sidaasi ku soo gaabsaday oo aan gaarin halkii uu ku socday inkastoo uu rumaysnaa inuu isagu yahay qofkii ugu horeeyay ee daha furay baarigoobka ciriifka Koonfureed looga baarayo qaarada cusub balse dib uma soo noqon 2017kii koox aqoonyahanada sayniska ah ee dhulka ah ayaa shaac ka qaaday inay helaan qaarada sideedaad ay ugu magac dareen Zealandia oo ah afka qabiilka Maori ballaca dhulka ay ku fadhida qaaradaasina waxa ay ku sheegeen inay gaarayso 1.89 milyan oo kilometer oo isku wareeg ah taasoo la mid ah 6 jabaar dhulka Madagascar ay ku fadhido inkastoo oo qaamuuska encyclopedia iyo waliba khariidada caalamka ka jiray ay ku adkeysanayeen inay jiraan 7 qaaradood kaliya kooxdu waxa ay si kalsooni leh u ogeysiisay inay xaaladu sidaasi ka bedelan tahay oo ay qaaraduhu sideed yihiin si kastaba ha ahaatee faahfaahinta qaaradaasi ku saabsan oo dhowaan soo baxday ayaa jabisay dhammaan rikoorrada iyaga oo ku daray inay yihiin kuwa ugu yar ugu qafiifsan iyo kuwa ugu da'da yar adduunka waxaa lagu soo warramayaa inay 94% qaaradda ay ku jirto biyaha hoostooda oo leh jasiirada yaryar sida New Zealand oo laga soo bilaabo moolka badda geologistyaasha ka tirsan macadka cilmi baarista New Zealand ee GNS oo kooxda qaaradda sideedaad heshay ah ayaa shaacisay qaaradda Zealandia hayeeshay shaacintan oo lagu tilmaamay bilow iyada oo ay qaaradda 4 sano oo keli ah
أي جرت إميكا وحال الشيء إني قاردة بده هوسيد أي كجرت قياس اللبا كيلومتر بلس وحجر السؤال بدن أولي بجواب أباهن سيدا قاردة سببها كيني إني إندها الدنيا أي كقرصوناتو إيا بدكير رسميقا بده هوسيد كجرة إنتو عبيرهان لأيجي هاي قلب كاسن وحو قدن بيا وركي ودن كتيفي إنتا إنو كقارين وركي يجي حيغانا وحان إنكا قتاقين قول يقبان نمو